السلام عليكم واحد وسمع او اذا السلام يا ودنك يو كي وفكرتي سكدي من يا باق شعب دغدقاق باق شعب وحنا امسنا انه يهي دغدقاق حقا ان اللهم صل على محمد ليس كدير اي سو سارين ليس دير بي سو سارين قودبده كو جيره انتو بدن حنو هيا يس just a few of them اما ان يرو كميدنا وحنو هيا No. اللهم صل على نبينا محمد سمالي الان وحي جرتي صدن صنو كوردي صدن صنو وإن تطيح حول مدن نقول نقول نقرأ اللهم صل على نبينا محمد صدن كاس صنو وحي خلط مي عيد دوتو وحي سكالة مدحونا سمالي الان مسبيه عبدي إيو مدحونا شي كهري إيو سياسيين تي كلا إيقنا the platform ku joog jiray ama uu siir noqdo ama wax kale platform ka siyaasada Soomaaliland ayaa iyaguna blame ka qaadanaya koori allahumma salli ala sayidina muhammad Soomaaliland adan khuf faahfaahin ugu yara noqono imka caafimaad dawladdu waxa la soo naystaa dadka inay horumariso noloshooda caafimaad barasho difaac whatever caafimaad isbitaalada iyo naga aragna koori دفاع سومالي لابد خريستي تونكي بدلان يسومالي لان وحا دحماري لابد دقال او دحيا لابد ان عاصمان بدلان نوا قيب كمي دا لايك is like 20% سومالي 100% سومالي ما سومالي او سكولن نادي سومالي لان سوير رتمكا انو ارون نوا حدا الى عادي مركا هلكا دفاع انا و فيلير دقال كاس دقال سيمان بوها وحيا لادا يدين عكس مكا ديكتور دفاع سومالي لان وميديار جروبي والله هكرا دير انتي عادي عادي صدق كاسنادوت والله كردي ودن دينا كاستا دبي دي سنه وحا كمسوله نمبر 1 دخل حموت دخل حموت يو ديمغرانز وخي ودن كاسو بخاي او ان هاي وح هرمر كينيا او ددك وحو تريا ودنكا صح ولا لا صلاحان 700 مليون ما هو ودن وح سومالنا وحو تريا ما هرمركيد وح كتريا دفاعيد وح كتريا مكان سومالي لان whoever in power مغرمس we feel good with the failures anyway حدان انتا عاني راهدو قدو بدا بوچيرا لمان تودو قدو بو مغرمسا وقدو بدو مغرمسا لكيسي وحان كسو قادنا يوم قارانا كوانا سنين وكمي دا سامي قيبسيك بيلاها يكالدين رنتي وانا دو وان حي سامي قيبسيك بيلاها تدك موفمن عصوبة مغرمسا سيل بحنواي مكا حوو دهدو دونيو وينو سامي قيبسك بيلها يو حكم مشغول كو اسكي دايا صح حيا لدى سامي قيبسك بيلات كهل لسو مسوق ما سوق باي مانايا كوردي ما ملوناك ما مانايا مركا واحا وانا اكسين سامي قيبسك بيلو وينو انتا ينو اكاتو ان اللي نقدا يبرد مالو سنو انو سمايو قدي امتحانات قادة او قارن او مالي كان مانتا هاي اوف كي دي شقال او قلم لقيو اكراني قاما دي واحد ابا qof siiro experience inaan xafiis dowladeed loo dhiibin shaqalaha dowladeed mushaar kooda mushaar fiican fiican oo heer sare ah kuwa NGO yadu bixiyaan qof la siiyo hore si demokraasi tahay oo fiican shaqadana qof ka doono Kenya ba ka soo jeeda wadamada jaarka ba ka soo jeeda qof shaqada u qalma in loo dhiibo si shaqada dowladeed hore u socoto code اللهم صل على سيدنا محمد تاسوان كسورتيدا بيلها درفيدا waxa ku sheegtay runtii oo aan amsanaynay khaldantay beela darfiyada oranadan raado darfiyada ka daayo aan raado beesha aan soo beesha loo yaqaan hortiga beesha dadka Soomaaliland oo gol ku qanacsan muwaadinimada oo gol yes dadku ma wax la qabayaan dadku wax duuniyo xuquuqayaan ganacsi ma aha inaad hadaladii hore loo yiri la sameeyo inaad ku dhaqanto dadkaas wa muwaadiniin dadkooda dalkooda ma garanaysaa dad kale dowlad siman laakiin waxa jira dad Soomaaliland haddad wax kasta oo siinayso aniga Soomaaliland kuwa qancayn ba jira koori marka dadkaana de ma garanaysaa waqti badan ba kaloo ma dad istaraado ku soo darxay marka dadkan halka ayaga ku aan saasan kale yahay allahumma salli ala nabiyina muhammad Soomaaliland marka waxay u baahan tahay in muuxle suudiyo u baahan tahay dadku shaqo ma jirto tahriibtu iyo shaqo la'aantu
تهريبت وحبيت ماميس وحبيت ماميس إنا المشى إنا المشى مالك ما أنت هيئان دلقى يا عيدي كودي مركا شقراني تشيري هو شقدا هنا مشهر القاضنية كودي مركا الله مسلا على سيدنا محمد باقش أبو أتحيي السنة هاي إيه يجينا وحنوسك تشيدين لها إنا لرقاقة كنقضان داعد دليل أدليل الله كنقضان أو dadka deem garanaysa shaqo doonka ay ku dhex dhumaanaya inay isku ma garanaysaa koodi ay siyaasad qayaxan ka yeeshaan de koodi dad badan ma soo maray saxan maxamed bilow kale oo dadka shaqada duuniyay dadka ku sheekay kacsadaan kala maad ee dadkana abaabulayay ma garanaysaa ay ka kacay kama kama yimiyay ka kacayda inaga ila diniga daayay allahum sallallahu ala sayidina maxamed dad garanaysantii ma garanaysaa mudakaro wanaagsan baruntii raagowda on tiger sanahay الله مسلا على نبينا محمد وحكى عن كهله أنا محمد دخل يسمعنا وطنك إن وطنك دخل يسرى لقى حق وفرها هرمك كودي ستة بولا مليون ما هو وطن حق ترى أو لور هنجرين كرا سمعنا لو حبيب أنت ويران هل بليون أم هل بليون يدارات كودي مركان وسترنتي وحبيب أنت وإن وأميرشين سترنتي صراحة أقول هل كه بليون أقول وحكي من كتار in dowladu sameeyso in nationalization dowladu inay soo saarto waxyaabo garanaysa arino sharciga Soomaaliland iyo xeerarka wuxuu ka qabay laakiin si tusaalahaano kala qaadko kale in nationalize kareen qaadku ma badeecad daruuriya oo ay tahay in suuqa xurta lagu fasaxo ma waa khald weey waan kootul ugu yibiyaabay qaad ma hayo waa daroogo bulshadii burburinaya kowdi marka waxaan Soomaaliland imi ka dowladu day nationalize kareen lahayd hay'adda kortaga wada galanka qaadka haddii Soomaaliland sameeyay oo iyadu iibisa waa ashurta oo iyadu ku shaqalay dakhligeedu ma ugu yar yahay 600 milyan bay soo saar leh sanadkii koodi marka dadka qaadku dilay wax yeelayna way caawin lahaa wala caawin lahaa rehabilitation centers wala Soomaaliland koodi imka lacagta qaadkan qiimaha doonta ku yibin leed qiima alla iyo qiimaha doonta ay ku yibin leed marka arintii waa arin faa'iido leh hadii arintaa dawladdu ka faa'iideysanayso awde sanad aqoon lahayn waxaan aqoon la magala laakiin sidii dad badan oo magaranaysa dad ku haboon qof ku haboon boosim ku wasaaradda maaliyadda jooga laakiin sidii siyaasadu deeq qof wuxuu ku shaqeeyaa madaxda kowde marka qof ugu haboonaa baa Soomaaliland ka usii maaliyadda ka marka arintaas aan soo jeedin lahaa marka hadii dakhliga la kordhiyo dii wax badan ma isbedel wax kasta waxa furo waa dhaqaalaha anuu ka tahay san soo gabeenaya waan salaamayaa hadalkii gurunti uu soo noqday oo magaranaysa dadka fikradooda dhiibtaan ahay inta badan oo markaa intaan ka cudurdaranaya aad baan idin salaamayaa oo maasin saaxiibeyalde